afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye Cabdi Naasir Buuni ayaa harimo sharafeed ku maamuusay wariyaashii qaadacay shirweynihii ururka Soolja. Harimo sharafeedkaas oo ka qabsoomay Hotel Mansour waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha, boosaha iyo isgaarsiinta, dalxiiska warshadaha ahna gudoomiye ku xigeenka afraad ee xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye Cabdi Naasir Buuni. Aniga oo ku hadlaya magaca bahweynta iyo xisbulxaakimka kulmiye, waxaad ku soo dhowaataan martiqaad qadaa oo maanta xisbiga kulmiye inii sameeyey. waxaan uga mahadnaqayaa wasiirada xisbi ahaan aanu ku soo marti qaadnay iyo martiqaadka sidaad idinkoo warbaahintii qaranka aad u soo ajiibteen. waan niga mahadnaqaynaa runtii, maadaama Ilaahay subxaana watacaala ina soo gaadhsiiyey maanta iyo sanad cusubba, waxa waajib nagu ah in warbaahinta, maadaama aanu nahay dad isku xidhan, in mararka qaarkood lays arko oo lays waraysado. inta horta guud ee maanta ni marti qaadna waa taas. waxay noo dheer waxa weeye wixii xog isweydaarsiya inaynu halkan isku weydaarsanno, islamar ahaantaasina waxa weeye annaguna aan noqonno kuwa arrintaasi waxa weeye ka jawaaba. marka guud ahaan horta martiqaadkeenna waa sidaas. waxaana xisbigu isaga oo ka duulaya midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, dadkeega, wadajirkeega, bulshadeeda kala duwan, oo idinkuna aad warbaahin ahaan aad ka mid tihiin ta koowaad ee nii martiqaadna ay tahay in saxaafadda Soomaaliland ay noqoto mid wada joogta oo hal mid ah, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. marka annaga taa annagoo ka duulayna ayaanu tan nii marti qaadnay. waxaanan inagu goobaabinaynaa inaad noqon doontiin sidaad horeba u ahaydeen warbaahin hal mida oo waxa weye dhinac kale hatu wada jeeda Soomaalilana, qarankeega difaacda, waxa weeye la shaqaysa dhammaan bulshooyinka kala duwan ee reer Soomaaliland. gudoomiyaha wariyaasha qaadacay shirweynaha Soolja Cabdi Shakuur Dayib Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay. anagu waxaanu dhawaaqnay laba usbuuc ka hor oo aanu war dadka dooran, malaha waxa ka fiicnaan lahayd iyagoo iyaguna tartama ila ururkii lagama laha. dadka hadda la doortay Sakariye uu hogaaminayo ururkii wax ku leeyahay. welibana anigu Sakariye shakhsiyan waxaan aaminsanahay, maadaama inta gudoomiyaha ay u doorteen saaxiibaday, anigu dadkii recommend gareeyay baan ku jiray ahaa inuu ku haboon yahay. laakiin qofku isagu albaabka furan ka soo geli kara, hadduu aamino qof baa daaqada kaa soo gelinaya, markaasu khaldamaya. anagu waxaanu maaragtay diyaar u ahayn in lagu doorto madal furan, Sakariye tartamo, saaxiibo badan halkan fadhiya tartamaan, kuwo kale oo iminka ka baaqday oo aan xaggan iyo xaggan midna ahayn loo siiyo fursad inay tartamaan, ururku hagaago. gudoomiyihii markaa xilku ka dhammaaday, inkastoo aanu arkay inuu degdegay oo urur dhan oo lix sano soo hogaaminayay uu laba cisho isugu kari waayey, oo markiiba xisbi uu naga galay isagoo xisbiga haddana ku jira, uu haddana dib ugu soo laabtay ururkii oo demaarta kala qaybinaya waxa uu ku kacay. haddana waxaa nooga fiicnayd maadaama gudoomiye ahaa muddo soo qaatay inuu sugo oo aanu xisbina gelin, ururkii loo dhiibay uu si fiican u dhammaystiro, mustanbeed wanaagsan ahaado, odayahaado, dadkana aanu kala eexaysan. laakiin wuxuu isku dayay markaa aanu xukuumad dhisan uu deen ugu wareejiyo, anaguna markaa aanu gacanta una taagno. waxaa iska dabci ah in qofku markuu wax rabo aan waxba sixi karin. maanta haddaan anigu ahaan yeeshada Soolsan hogaaminaya, markaaba boog baad yeelanaysa. waxaa sanaysa armuu kani ku diidaa, kani ku diidaa, marka waxba ma sixi kartida wixii la keeno qaybtaada qaado. laakiin goorma qofku wax sixi karaa? marka uu xor yahay ee aanu wax meesha ka socda interes ku lahayn, ayuu horta hadafka meesha loo joogo u xaqiijin karaa. marka waxaan doonayaa mudanayaasha inay nala fahmaan, meeshan ma jiro laba shakhsi oo ishaya, toban shakhsi oo ishaya ma jiraan. meeshan waxaa jira laba mabda'o ma jiraan. labadan mabda'o waxay yihiin: haddii aan lagu socon karin waxa chaartarka Soolja dhigayo ee ah war qofka musharaxa waa isku halaynin qof intuu ku keeno meesha maarta ku saara, qofka hoggaanka ama guddi lagu daray inuu meesha ha keenin wax tobankan qof lagu kala qaybinayo, oo ururka gabigiisa waa dhowr boqol qof waxa ku jira, dhowr boqol oo kale way ka maqan yihiinba. inta hadlaysa waa inta Soolja wax ku leh
وافر بقول قف ملها سما وشان بقول قف وبشان تها بقول إلا ليس كيلو كردابا بهيده شان تي بقول وحي كلا دير يدو كان كيلا عليا ماش ورياشا كلا أه بدري كوسار محمود يساقل بيلديق أيا يغونا قوب تاسي كشيغي سومالد واحد تراها عبري تغي عيب لغو مسابو تيو نكيو ديقاها صاحب كانوا حين قدوميا هورا إياها مستر حوتو أيا أوتا هل كرانو هاتة چوغنو إيا كلا قيبتان كاناي حاسا يشي وحانانا نغو غرابهان كوو دا سعون وآنان مرنبا أنغو دحدا يدا آنا كينين إن أرور كسولچا سيدي لو بربوري لها هل كان إيا مرار كلا إيا مرسيه الرئيسي با كما ناتشن أريكيوغو سيوحوها وردقاقة ديال الدلين فالسبيت كالله يسكوكا قبصدو تاسيو معنى هيدو تهي إن أرور تسان إيا نظام تسان إيا قرصة تسان آن عدنا بربوري كرين taanagu baan ku raacsanahay saaxiibadayada naga soo horjeeda waxaan isku hayna warneefka kan ee aad qalatay waxa yagiime hadda wixii ba neefka qaadatay sabab aad aniga ii eedaysa oo doonaya neefka inaad barisiiso saaxiibo ma taal waxaan maqlayay maalmihii la soo dhaafay oo aad u soo noqnoqonaysay in tiimki saaxiibadayadii aanan culka ahayn ee maal walba markaan iska soo horbaxnaano sida quruxda badan aan isu salaano ee balse aanu maxay tii wixii aan wada lahayn aanu xoogaa mid aragtida midna dhinacan ka istaagay midna dhinacan ka istaagay ay lahaayeen tiimkanu waxay dad gaaray reernimadooda ku eryanayaan saxaafadu reernimo ma leh aftirsiimo ma leh dhammaantay waxaan midaysan midnada joornaalista ah ma jirto cid aanu qoladiisa ku eryanayno ee dhamaantayo intayadan ba isku reedmanihin waxaan nahay reer kale duwan waliba xataa adiga la silsil loo eego siyaasada ku kala aragtida wan laakiin anaga waxaan midaysay mihnadaan ku jirno saxaafada iyo inaan nahay wariyashii Soomaaliland gabagabadina waxa halkaas ka hadlay wasiirada wasaaradaha boosaha iyo isgaarsiinta iyo ganacsiga warshadaha ahna gudoomiye ku xigeenka afraad ee xisbiga muhaafidka ah ee kulmiye kulay anagoo ka wakiilay wasiirka warfaafinta safar u baxay inuu yimaaday hayd isagaan soo wakiishay annagu ka wakiila waxaanu idinka iyo asxaabtiina kale saad sheegteen inaad wixii jira aad miiska aad isugu timaadaan xisbiyadiisan taasan kulliin ku baraarujinayna midna inoogu daro waxa weeye ma tihiin qof qof umadan baad u tihiin hormuud wariye kasta halkan jooga waa dadka loogu aqoon badan yahay waliba marka social media marka ku darto de waxa weeye account-ada iyo page-ka ku leedihiin baraha bulshada ayaa saameyn badan leh marka inaad u noqotaan tusaale soo dhawaansha sabab baan u yimiday horta inaka meesha la doortay ma garanayn markii hore laakiin marka soo dhaadhacday baa lay baray waxay keenay hadaba in aan wax saxo شيطان كان واحد كمبيدا انو واحد تيين ماشينكي ودنك هغيباتي وا يونايتد لو هيدن جروب اسو ود امبيسن ياد هيدن تيم وين واخ كفايده بدل ما جرو marka waxa weyn anagu xukuumad ahaan xisbi ahaan wali baan leh waxa idin kula talin lahaa waluguma kala tagee intii dhan waxa laga yaabaa in yari inay seegsegto in shalku groupkii aan wada qadinaynay in badan oo halkan in moogta in solution kale sameyn kartaa dhici karto sida uu kala tagine door ka marka la furay xitaa moogta qaadigu waa dib loo isku soo noqdo moogta soo fikir abuu ilaahay go'aan kuma gaaro halow go'aan ka gaari bayndi go'aan kale degdeg uu gaalinay hal ugu jiri kara yaanan moogtahay yani ayna fogaanin wixii moogtahay xal solution la heli karo ha lagu dadaalo hana la taray garayn la dhabeeyo anna waxa weyn wad fartaadi ku soo godi lahayd dabinka bood baan baahay soo maray